madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa kormeer ku tagay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland waxaana madaxweynuhu kulankan kula qaatay xarunta wasaaradda waxbarashada maamulka wasaaradda kulankan oo ahaa mid isxog wareysi ah ayaa waxa laga wada hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada Soomaaliland wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Farato wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdul Qaadir Sheekh Muhammad iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cismaan Saxardiid Cadaan oo kulankani goob joog ahaa ayaa ugu horeen ba madasha ka hadlay waxayna sheegeen inay muhiim tahay in kor loo qaado waxbarashada inoo talaabadii ugu horeysay buu u qaaday waxa la leeyahay wixii book ahaa ama textbook la oran jiray ee iskuulada grade 1 ilaa grade 8 lagu dhiganayo in dawladdu damaanad qaadayso oo sanadka kan ay ka bixinayso yaani madaxweyne mataqana adduunka soo kordhaya koraya maanta madaxweyne in yar baa laga helaa dad sidaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo danaha dadweynaha u danaynaya waynu aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta intii yareedu halkaan la fadhiyay madaxweynuhu wuxuu kaloo noo iftiimiyay in uu taa mid ka sii weyn danaynayo oo rabo inuu waxbarashada wax kaga bedelo oo ah sidii loo daryeeli lahaa ee waxa ay qaataan loogu kordhin lahaa macallimiinta runtii labada tallaabo marka la eego waa wax aad maskaxdeenu u dadeeyo oo waxaynaan ku riyoon karayn in dhaweeto waa tallaabo aad u ballaaran. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka hawlgala wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ayaa madaxweyne Muuse Biixa Cabdi u soo jeediyay talooyin ku aadan dhanka waxbarashada. Gobolka Marada Jeex Galbeed, Hargeysa, mudane madaxweyne, waxbarashadii intii xukumeysay waa intan. Inta ka talisa ee hadday tayo noqotay iyo hadday tabar noqotay iyo hadday wax wanaag noqotaba waa intan weeye way ka soo wada hadleen runtii intii Yaasiin noo sheegay iminka ku soo wada hadasheen ee ahaa in macallimiinta tababar loo sameeyo ardaydana loo sameeyo muxuu ahaayey primariga bilaash wax loogu dhigo oo weliba buwaagta la siiyo intii uunbaan wadnaa ilaa maanta president inay gaarsiiyaan miisaaniyaddii markay boqolkiiba boqol ay tahay inagu nabadgelyadeenu xagga badan siinaa waxaa inta badan lagu canaantaa dowlad kasta oo Soomaalida soo jirtay ilaa 20 hal la hiigsado hay-ad kasta wax bixinaysaana waxay nagu xidhaa 20 percent waana ka gaadhaa boqolkii waxbarashadu annaguna waxaanu karayna oonu keeni karna marka waxaan ku dari lahaa oo keliya goortii la hadlayay iyo goortii shooga midna maaha wax weeye inaad higsato haddii alla yidhaahdo adigoo qalbi wanaagsan muwaadin number one ah inaad 20 percent intaad joogto haddii alla yidhaahdo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska mudane madaxweyne waan kusoo dhaweyneynaa kusoo dhawo wasaaradda waxbarashada wasiirka runtii waxaad noo soo xushoorta waxaan kugu hambalyeynaynaa inaad noo soo xushay rag aqoonyahana oo mar kastaba su-aalo naga weydiinaya waxaanad qabanaysaan muxuu yahay sideen wax wada qabanaa oo runtii nala tashanaya taawan kugu hambalyeynaynaa waxaynaa soo dhan waxay tayo la yeedan waaye dhaqaalaha inaga yar macalinka tayada xun waxaa keenaya matalan batuulu joogaa inankii tuuladu jooga unbaa iyo ka dhigaya meeshii haddii dhaqaale loo hayo waa laga gaxayn lahaa tuulada ama magaalada uu joogo meel kale la geyn lahaa sababtaa keenta inuu gurigoodu joogo oo marna arigiisii iska tago iska raaco iska tago iskuulka iska xidho marka la imanayo iskuulka yimaado waxa ay noo ah waxa weeye waa dhaqaale xumo haddaynu dhaqaale u hayno macalinka waa laga adkaan lahaa inta laga gaxeeyo bar laga keenaa galbeed la keeni lahaa marka runtii waxbarashaduna si fiican waa macalinka hadduu deeq qaadanayo wax mushahar fiican waa ka adkaan lahayn waxbarashada way ma hagaag lahayd ay kasoo xumaatay waxaan oran lahaa dugsiyada culayska hala saaro dugsiyada hoose aan kasoo bilowno si ilaa jaamacadda waa jaamacadu imika iyaga qudhooda kuwa ugu tayada xulli ku jiraan waana badanyiin waxay u baahan yihiin in meerj la isku geegeeyo wixii isku faalkaltiya la saraaciyo aynu yareyno oo wax taya leh ugu dambeyn madaxweyne Muuse Biixa oo soo xiray kulankani ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha uga meel yaalla wasaaradda waxbarashada xukuumaddiisa mahadqaya walaashay inta badan waqti aan tiseen iyo seen ugu ehen seen hawshan maanta u wadaagnay waxaan rajeynayaa inaan horta gudahana wax ka socdaan waxyaalaha sheega wax badan baan qaban kartaa qolaan hay-ad tacliid sare inoo qaabilsan aagaasimo nagala joogo labaiyosodon jaamacadood iyo afar konta sekondari waa isleegi de adduunyada ma dhacdo idinkun baana shay layskabixiyey qolo militari